بسم الله وكفى السلام الله عليكم خيار ميل والبود الدنيا دك جوكتان وردك دقه وخطر ديلالي ايان ماشان ايدي كوكسو تبين دوننا كوساب سيسان عيار تويدا قرونك كو عياري دون تدقيق دا سوى آدن استيري مقدشو مقالة مقدشو عيار تاسو دحمري دونتا سيكال هدان اوديغو قلمودوك اي ميلان اما هوية اي ديقل اي مريفلي waxaan rajaynayaa anigu dadka sheer gareeya dhahay kuma jiro kuma jiro dadka ma arkayse fiyuuga inta badan waqti u haya maadaama nafsadaydu hadda hawl aan ku jiro oo aan hawleysanahay warkaan degdeg ah ayaan rabaa inaan idin la soo gaaro ciyaartoyda ka soo jeeda state-ka Mailand oo maanta ku ciyaari doona garoonka iyo taageerayaashooda waxaa loo diyaariyay ciidamo oo loogu talagalay inay laayaan haddii ciyaarta ay badiyaan ciidamadaasi waxaa diyaariyay Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed hadda ah isla markaasna markayse ka soo jeeda isla galmudug una dhashay ayir reer weeliye dheere ah qaabka loo diyaariyay shirqoolka haddaan idin sheegno ciyaartoyda kali ma ahan in la dildili doono haddii ciyaarta ay badiyaan markayse digil iyo mirifle iyo biimaalkooda la socda waxaa loo diyaar xataa taageerayaasha in la laayaa loogu talagalay waxaa lagu keenay taageerayaasha galmudug baabuur dawladdu ay leedahay oo tuutaysan oo cabdibilayaal ah oo nooca dagaalka loogu talagalay cabdibile shacab ma ahan waa cabdibile dagaal ayaa horta taageerayaasha lagu soo daabulayaa waa kuwa habar gidirta ah ama kuwa galmudug ilaan habar gidir kaliya hadda hoggaansata galmudug meeshaasi 12 qabiil baa degan qabiilaadka kale wax fursada lama siiyo waxaana ka soo shaqeeyay Mahad Maxamed Salaad in sidaas la yeelo maantay goob joog weeye hadii garoonka aadan ku dhex arkina uu ka agdhow yahay ma fariisan dadaal wuxuu ugu jiraa in ma arkayse macnihi ciyaartan ama ay guuleystaan ama maantay state-ka Mailand taageerayaasha ciyaartoyda in la laayo qaabkee marka loo laynayaa haddaad ogaanaysaa qidadan qidadii hore way ka duwan tahay ayaan dhexdaasa shirqool baa la dejiyey shirqoolkaasi isaga ah annaga waa ka dignay markii ay dhici weydana waxaa lagula kor dhacay markayse Hirshabeelle banaadir baa diyaariyey kaas kanna Mahad Salaad baa diyaariyey nimanka garoonka laga soo buuxiyey ee taageerayaasha galmuduga ah waxaa u badan maantay darcad oo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ah oo u dhashay beesha habar gidir baskoolada ku hubaysan baskooladaha qaarkood in ay gudaha la galaan waa loo soo fasaxay warka aan ku dhahayo been ma ahan waa ila tahay ma ahan markayse macnihii wax macnihii conspiracy theory lagu dhisaayo ma ahan waa xaqiiqo dadka calamada wata ee ka soo jeeda macnihii galmudug oo taageeraya dhammaan shacab ma wada ahan maantay kala bar oo bar haddaysan dhadhaweynin waa dad nisa ah oo dharcad ah baskooladahoodu way macalinkow ha naga nixin waaba idinka baxaaba haddiiba ha naga nixin ba warkiina uu yahay idinku waa waalintiin ciyaar keliya idin muuqata ha naga nixin ha naga nixin ha naga nixin ha naga nixin naxdin iyo qof dhan oo macnihi la dilayo in la badbaadiyo midee weyn maxay digli mirflaha mararka qaar inuu sixrayaad u malaysa ha naga nixin uu kuleeyay ninkan war ha naga nixin baana dadaal rabaa in la laayo hadhowdii marka la laayana aadhay rabtaa maxaan ugu sheegi weyse marka inaan sheegno waa ku qasbanahay midaan ma qarin karno naxdin ma ahan niyad jabin ma ahan markayse macnihi waxaa qaban kartaan qabta haddaan idiin sheegaya laakiin ma laga aamusi karahe shirqool ayaal kala bar oo bar waa dharcad nimanka ma arkayse meesha joogaa sida ciyaarta markii la furayay Mahad Salaad ma arkayse macnihii uu u joogay oo kale maanta saas uu ula ololeynaya qodobkaas waa fahamtay ma intaas kaliya ay ku siman tahay maya taageerayaasha calanka digil iyo mirif la wata ama Mailand wata taageerayaashana dharcad fara badan ayay ku dhex darsadeen oo calanka Mailand soo qaatay waxay iska dhigayaan taageerayaasha calanka Mailand
ولو صار نحضر صدي يغو بسكولا دوتا اي صوفري سان ربان غوبتا عيارتو اي كرد عيسو استيريا مقدشو وانا ليس لا اوغيهي محان كو شاكي تاجرياش قلمودو كالبر ويدا دوين ايان درعبكا او معنه شعب اسكندقايا او بسكولا دا هوست قوتا غران كان والا اقلا دي قار كميد اه انا بسكولا دا لا سو قلان هدان كو شاكي قار كميد اه دادك بسطولا ياشا واتا اي قلمودو قا مات صلاد او صدري قار كميد نا علنكا ميلان بيقاتين waxay iska dhigaayaan taageerayaasha galmudug waxa waxay iska dhigaan taageerayaasha Milan taageerayaasha Milan ay ku dhex jiraan iyagoo baskooladood wata maxay u soo galeen marka waxay u soo galeen hadii ciyaarta sida macnii la qorsheeyay galmudug inay badiso anaga guulaan rabnaa hadii galmudug maanta ay badiso taageerayaasha iyo ciyaartoyda state-ka Milan waxba lama yeelayo هدي بربردع اي نغطانا مرحب نو بربردع فوضان دالينينا هدي ميلان اما ديجل اي مريفلق او بديو او ماركي سي معنيه قولييه هبر قدير تامان تلقى بديو وحي دونيان ان اي توك توك تان ايارتوي دا تاغير اياش او قعد عدن ان اي دل دلان بيه ربان ان تاسي هدي كود ديق دي قادو هدي سان كود ديقين اسكتور سيداسي شهد أوليغان تاي ويدعي كاريسا هذا الكين إنو وحبادن بدباديو والغي هبا إلهي با أك لكن شهد اللي سود جيوا سيداس شهداسي ساكا محاد أشيغو ويدي وقت أمهلين لبا ساعدود مدكوسي من قياستي أيان وركان دك دكا هلني لكن أنه نفسد دين بريسان برسان إلا أن دولة دين إنما بيشو أدين كان أدقال نما سيسان waxaan ogaanana waan idin soo gudbinaa wajigeenaan idin fiiqnaa dadka dhahay marka naga nixinin warnaxdin ma ahane hadhowdi markay wax dad ay baabaan maxaa noogu sheegay waydeen idinka wax sheegi jirayna dhahaysan wad ooyaysan hadaan hada idin sheegnaa ciyaaraha idin muuqatay maxaa noo niyad jabisay baa leedihiin ciyaartoyda ugu yaraan iyo taageerayaasha hadaan la leenin qashqashaad iyo fowdo iyo garaacid in lagu sameeyo la rabaa haddii garaacid iyo fowdo ay bilaabatana digil iyo mirifle lagama gacan adka lagamana gacan badna markaas kadib in baskoolada beerka loo galiyo warkama ku dhacay garoonka gudihiisa in hub lala galo soo mamnuuc ma ha ama maya waa loo fasaxay maad salaad baa ka shaqeeyay taliyihii sirdoonka federaalka soomaaliyeed oo macnihii sirdoonkii dhamaa haystay isagaa macnihi geliyay amarkiisa lagu geliyay عبد بلياشنا أمرك أسقو أسود ديبي بتاعير ياش لغو صدا بلايا هدي عبد بليال تاجر ياش قلمودك أن لغو صو قادين بين بشيء جي سنة ده إلا أنا يقول متجوجي الجران كمقدشنا متجوجي ما لغو صو قادي تاجر ياش هبر قدر أما قلمودك ما لغو صو قادي جواردي ذا قرن كصوماليين وأذيعة التجن كذا عبد بلياشة توتها أستانت قرن كصوماليين وته ما لغو سو دابولي مسا لغو ما سو دابولين إيغو وطا عالان كودة ماركي سي معنيه قلمودو ها إيه ميا هدى ها تاي ها إيه دها هدى ميا تاي ميا إيه دها سو دابوليستا أستان تقارن كسو ماليهد لو دليه يهي أو ديرتا إيه داروتك إيه هويها إيه ديقل إيه مريفلا إيه دنوداق مايغ إيه محاقة كرد حيسا إن إيه كليغود لغو سو دابولو ميل نباديد ويهي تقنك إن لغو سو دابولو waxay ku xiran tahay shirqoolka hadda aan ku sheegay tagna kadan i qarsow waay baabuurta abdibiliyashana banaanka ay ku sugi doonaan oo marka gudaha xabada ay ka bilaabato banaankana xabad bay furi doonaan sida qorshaha uu yahay hadii uu san fashilmin aniga maxay iga rabtaa intaas ka badan kuwa booliska aan lagu soo qaadin ciyaartoyda Jubaland aan lagu soo qaadin ciyaartoyda markayse kale Hirshabelle aan lagu soo qaadin taageerayaasha iyo ciyaartoyda Milan ama digli mirifle iyaga kaligood seen lagu soo qaadi kara adiga nafsadaad isweydii qaranka ma waan la wada lahayn waxay ku dhahayaan marka sidaas aad wax uga digtid qatartooda si banooniga iyo siyaasada isku darin haday waxaan soo qoray ciyaarta maanta hawiye iyo digli mirifle ya taageersantaa xamar ka dhici doonta qabiili ba tahay qabiil ka dhaaf ciyaarta
قبيل كدافع دلها هاي واي عيارتوي ده مركز صوحي ولا يسيها برقدر كلية عدو قرن قطة لابو واي استان تقرن كصوماليات ومعنه عد اقو قصتي تقنى كذا عد اقو قصتي ماركا يسمي الليتريقة عيار محاد اقو قصتي واي واي ماركا يسمعني قول هاي إبراهيم فكري عد ماركا يسمعني سياسة عد اسو دح قلسي عيارتا إيجا معنه سياسة ده كينا هي عيارتا كو قصايا إيجا قبيل كينا هي ومعنه الدولة نمادة كو قصايا إيجا وحول بهاللين هي هدو دي ماركا قطرتو ده أكد تدنا ماركا يسمعني محان نوشاكتاي اي كلين قبيل ضاف قبيلي باطاي وريا إلهي يقان ورسول كيسي يقان ورهي دعيارتو بلابان ربطا قبر أيان دقيقات إذن سينا يا ماركا سيدين لهاد ليسا ورشر قول كاسا يا له وريا إلهي يقان وعليكم السلام سور دوو دقيقات يلا بو ها أرين داكا داكا شيء معالنك لغيو كودي إيا باركي إن أنا محايا دليات اللغو سوى قريدي قلي مرفلا عيكو سوى قلن بچاچي إيا باغور بساسا وبابورت دادوينها بابورت عيارتين تاياريس قل مدوقنا إن لغو سوى قابي بابورت قاساماك ودولة دولة بهاي عيارة حالي باسوادي قاي عاد عاي وي صحمي يا مركة عيارتو إيدا ماركة سيهبر قدر لغو سوى قادو بابورك قرنك عيارتي معي لغو باسو دا شيء سيكي قلع حتى الله خرب اوكي خبر قرن كوبيد دادوينو كو عياري عقورتو كو عيارة صحات هبود إلا لقلاك خبر لقل باستولد إيه قوري إيه دشيكة إيه عبد بله مثل حتى توري اللي لما قلي كرا حانشان الله إسكا باراحيطا عبانت اللي إسكو الشيغية دمركا ويلاش حاكب عقلاب عندك اللي يورف المعيض ما إلا الله إيه ربان سبب وحاس إيار ما هيكب حدي هكب إيه وي آدي آد بي أمها سنتاي أنا قل عيارتي نفير صدح دار ربطان وإذن كقب حايا إلهي أفكيجي إن أو كفشليو وعلى جيابا نيت جبين إيجا ما أهم iyagana dhaqaale ima soo siinin oo idinka idin ma cabsi gelinayo ka baxna idin ma dhahaayo bal waxaan rabaa inaan ku adkaysataan laakiin ciidamadiinu haday na daawanayaan degdeg inay ciidamo meeshaas u geeyaan digil imrifle hadii lacal xabad ay bilaabato adinka kaliya si aydan u baabiin intaas haday ku deeqday qaado hadaysan ku deeqin sallallahu wa barak jumca wanaagsan libana adduunya aqiraba muqaalkan muqaalka xiga koor fadawsa